الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى ليه قالي وأنا سلام أدون كمال باك جوكتان kusodowadha channelkeena Rahma Cooking and Beauty. maanta waxaan sameysanaynaa fruit cake. waxaa meesha noo yaala ukun 3 xabo, carfiso, sokor nus kaab, subag nus kaab, caano koob oo wax yar dhiman, iyo bur 2 koob. waxaa kaloo ku darsanaynaa fruit cake mix. fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, gambalelkana taabso si video kasta cusub oo soo dhigo oo la socdo. haddaad nala joogto waa mahadsan tahay. jazaakallahu khayr. like share iyo commentigana waa xaggeena. waan bilaabaneynaa hadda insha allah. la socod wanaagsan. keeki waa diyaar. hadda ovenkan gashanayna insha allah. saxanka waxaan marinahayaa subag si uuna qabsanin dhowtasha. hala yar buran kor uga soo shushuba.
afaykan galna markuu diyaar noqdaan soo noqonayna insha Allah. وكا والله قد وشي نساس نوصا بهي قرح دبا ما شاء الله. ما شاء الله قروح يجلع انت هسن الله سي انت هستن الله بركة ولا لهي خالق داوشديني كومنتيدين قروح دبدن وادكم حسنتين جزاك الله خير. انت انتبهوا كل مدن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.